Arsenal in subaxanka ay ku qaliyeeyay ee kuraasta la fariistay ee dunku fursad u helay inuu tiriyo codadka ee natiijada uu ugu ma dhawaaqay xildhibaanada sharafta la xusuusanayna in buuqa iyo subaxanka la yareeyo waa maasuumka. صاحب جسمه قبلها جسمه قبلها يعني كان بين ما سمير وشان فكرها تيني xildhibaanada meeshan jooga ceeb waaye xildhibaan hala fariisto xildhibaan mala keenah waa diyaar yaana dhihin haddaan nahay aniga iyo asxaabtayda haddaan nahay abtiyaashay ilaa hada weyn haddaan nahay soto meesha ugu waseys waxaa codkii loo geeyey in guddoomiye ku-xigeenka labaad lagu doorto annaga waxaan ahayn markaan hirshabeel la ka nimid jowhar iyo baladweyn tiim la dhaho tiim saysay markii aan federaalka nimidna waxaan u gudubnay tiim aadam saransoor saakatiyaam aadam saransoor shalayna waad ogeydeen guddoomiyaha hadlay maantana afkiisa iyo afka tiimka isaga iyo abtigay jacfar generaalkayga caananuga la aaday wabilaahi towfiiq